agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xilka u kala wareejiyay agaasimaha cusub ee maamulka iyo maaliyadda, golaha murtida iyo sidoo kale wacyigelinta qaranka Ismaaciil Mukhtaar Oranje oo 12-kii bishii 7-aad sanadan aynu ku guda jirno 2022 uu u magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Agaasimihii hore ee maamulka iyo maaliyadda, golaha murtida iyo madadaalada qaranka Maxamed Xasan Barrow ayaa ballan qaaday in uu si dhow ula shaqeyn doono agaasimaha cusub. Aad iga baahatidna gacan weyn ku siinayaa tiyaatarkana xafiis la taliyaa ka lahaanayaa oo ila maadaama dhaqankii aan ahay xafiis baa kula shaqeynayaa, wixii waa kula kabayaa, maaliyuhuna runahaantii waa kugu kalsoon yahay, maari ku-xigeenka waa kugu kalsoon yahay, dee agaasimaha guudna waa kugu kalsoon yahay, wasaaraduna waa kugu kalsoon tahay, annaba sidaas oo kale maanta ka dambeeyo calooshaadana calooshaada fur, anoo meeshii joogo unbay la tahay. Agaasimaha cusub ee maamulka iyo maaliyadda, golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka Ismaaciil Mukhtaar Oranje iyo Abwaan Cabdiqaadir Cabdi Yuusuf ayaa sheegay inay xoogga saari doonaan dardargelinta wax soo saarka golaha murtida iyo wacyigelinta iyo madadaalada qaranka. Maanta dabcan waxaan la wareegay mas-uuliyad kale oo culus oo amaano igu ah, waan u mahadcelinayaa qalbi wanaagga walaalkay Maxamed Xasan Barrow iyo sidoo kale maareeyaha iyo maareeyaha ku-xigeenka. Waxaan rajaynayaa niyad wanaagaas iyo calaamfiyoobidaas iyo quruxdaas inaan mataqaanaa ku wada shaqeyno horumarka hadda waa beri ay hayso mid kasii qurux badanna aan ku gaarno. Waa nidaam dowladeed oo shalayba agaasimo bedelba ku yimi, berina ama waa laga dhiman ama waa la isbedelin, wax dhiba maaha. Waxaan leeyahay labada agaasimo oo shaqada loo kala bedelayo waxaa la rabaa moral iyo dowladnimo iyo isku qanacsanaan iyo shaqadii iyo halkii laga wado. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdullaahi Xayir Ducaale ayaa ku booriyay in goluhu uu noqdo meel wax soo saar leh wasaaradduna ay garab taagan tahay. Arrinta muhiimka waxa weeye tiyaatarkii waa la dhisay, fanaaniintii iyo maamulkii iyo maareeyayaashiina way joogaan, tiyaatar weyn wax soo saar yeesho. Haddii tahay dhinaca fanka, heeso cusub, riwaayado cusub, agwaano cusub iyo dhaqaale cusub oo soo saaro, waxay nahay wasaarad wuxuu qaadata oo mushaar la siiyo oo waxba dowladda ku celin. Waxaan jeclahay tiyaatarku inuu noqdo meel dhaqaale oo dowladda wax ku celisa oo fanaaniinta laga siiyo service. Cumar Guxuur, Baynta City.